waa bilowga howlgalka dhan ah gaadiidka iska rogaha ee qaada carada iyo qashinka kuwaasi oo aan shiraacnayn. Waaxda guud ee bilcusoocelinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir oo kaashanaysa taliska ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa howlgal lagu soo qabqabanayay gaadiidka carada iyo qashinka qaada ee aan shiraacnayn ayaa waxay ka sameeyeen waddooyinka Muqdisho. Howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabqabtay ilaa dhowr gaari oo iskaroga ah kuwaasi oo siday caro xaddhaaf ah islamarkaana aan wax shiraac ah wadan. Agaasimaha guud ee bilcusoocelinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaaka Cadow Tuuryare oo warbaahinta kula hadlaya xarunta taliska ciidamada ilaalada waddooyinka oo la isugu geeyey gaadiidka iskarogaha isaga uu wehelinayay madaxa guud ee ganaaxyada gobolka Banaadir Mukhtar Cami ayaa waxa uu sheegay inay dhammaatay waqtigii loo qabtay gaadiidka iskarogaha ee loo asteeyey muddo 3 maalmood ah, wixii haatan ka dambeeyana ay mudan doonaan ganaax adag maadaama ay caqabad ku yihiin nadaafadda gobolka Banaadir. Amarkii aan bixinay 3 maalin ka hor, kaasoo ku saabsanaa inaan magaalada lagu arki karin gaadiidka dhabarkeega dambe yaalla ee sida ciidda, kaasoo magaalada dhibaato weyn ku hayay bilicdeeda iyo nadaafadeeda, saameyn weynna ku yeeshay dadka iyo deegaankaba, oo haddii baawurkani ku agmaro kugu sameynaya in ciid fara badan kugu soo daadato. Taa beddelkeeda marka annaga marka hore bulshada waxaan u dirnay digniin, annagu ugu digaynaa inay joojiyaan carada xaddhaafka ay gaadiidka ku rarayaan. Digniintii kadib markay ka dhaga furaysteenna waxaan qaadnay tallaabta xigta ahayd midda sharciga ah, taasoo ku saabsan in gaarigii qaada waaya amarkii aan ka bixinay magaalada bilicdeeda mas-uuliyad kahan dowladda hoose gaarigii fuli waaya inaan tallaab ka qaadno oo aan keenno taliska traffico. Annaga markasta waxaa naga go'an in magaaladan ay noqoto magaalo bilic leh la tartantana magaalooyinka dhiggeeda ah. Qof kasta Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqanna waxaa ka codsanayna inuu nagala shaqeeyo sidii magaaladan bilicdeeda loo ilaali lahaa. Waxaan rabnaa inay dhegaha furaan maqlaanna awaamiirta aan bixinayno oo ah magaaladani lagama ogolo gaari sida ciid oo bilaash raac ah oo magaalada dhex maraya mamnuucu ka yahay. Runtii sidaad arki kartaan gaadiidka dhabarkeega yaalla waxay sidaan intii gaari loogu talagalay 2 gaari in la eeg ay sidaan, waxayna taas sababaysaa in magaalada ciiddi ku daadato. Gaarigan ujeedka uu leeyahay waxay tahay halka kaarika inuu geeyo meesha ugu talagalay. Haddii hal kaarika uu soo qaado, haddii wax ka daataan, waxay noqonaysaa qayb qofkii loo wadana uu diidaya. Marka taa beddelkeeda waxay sameeyeen in gaariga 2 rar ku sameeyaan, 2 rarna ay magaalada ku daadiyaan. Ujeedkooda iyo danta ay ka leeyihiinna waxay tahay inay qanciyaan qofka ay ciiddu u wadaan. Waxaan rabnaa marka ganacsatada iyo qof kasta Soomaaliyeedba inaan u sheegno magaaladani waa ka mamnuuc. Madaxa howlgelinta taraafikada gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Yuusuf oo isna warbaahinta la hadlay ayaa xusay in ciidamada ilaalada waddooyinka ay diyaar u yihiin fulinta amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan fulin doonaa amarka iyo awaamiirta madaxda gobolka Banaadir ay bixiyeen kana soo saaray wareegtada gaadiidka si sharci darrada ah u maraya waddooyinka ee sida shayga iyo ciidda ku daadinaya laamiga gobolka Banaadir. Waxa uu maalgashay dad aad u tiro badan har iyo habeen laamiga ay ka shaqeeyaan, waa ku dhintaan, waa ku dhaawacmeen, haddana wiilal ayaa baabuur soo qata ku daadsa ciidda iyo shayga laamiga iyagoon cidna ugu abayeelin. Kuwa qashinka soo qaada sidoo kale qashinkii ka soo qaada xaafad wuxuu ku daadinayaa xaafad kale iyo dabaysha daadinayso bagbagbagbag daadinayso, ma loo baahna sharcina maaha. Agaasimaha guud ee bilcusoocelinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaaka Cadow Tuuryare ayaa dhowaan digniin adag waxa uu diray darawalada kaxeeya gaadiidka iskarogaha ee qaada carada iyo qashinka, isaga oo ku amray in gaadiidkooda ay u sameeyaan shiraac si carada iyo qashinka aysan ugu bidin waddooyinka caasimadda. Marka laga tago gaadiileyda aan fulinin amarka maamulka gobolka Banaadir, waxaa jira gaadiid farakutiris ah oo iyagu lagu xiray shiraaca uu amarka ku bixiyey maamulka gobolka Banaadir si loo ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Zakari Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha